kegawaayo de nin baaba xoogaa xamaalkiisi wuxu ku soo dhisayba qol uu ilmuhu dego qolkiina waa ka dumay oo mafaca ku dhacay marka qofkuna muddo badan buu dhiyidkiisi soo xamaalay waxaaba laga yaabaa inuu sideed ciyaala haysto iyo hooyadood qolkii ka dumay maanti uu meel fadhiyo banaana anugu marka waxaan oran lahaa siyaalaha hoos waxinti wax loo fiiriyo war dalka ima ha joogo ima dibadda iyo qrbaha ha jiro waxaa odhan lahaa sida caadiga ah ha loo kala tartamo oo ha loogu tartamo o waa talageliyo waayo dee qofka markaan anugu ha deer aanwaxayo aan dhaho isitaalki waa hisayaa isitaalk waxalaga yaaba dad badaniay wa muhiimitaak in loo kala ttoitaaku waa xaq lakiin taa ruuxeeda in la fiiriya laleya oo la dugto oo sida wx kale yihiin sida wax yihiin aad gudi loogu sameyo oo aad aan meella wx marin khaldan wax saxa taas waa taa ta kale waxaan ku leeyahay wa kula kaftamayaa dur durow klmad kaftaa soo hex gelina o ta khidada dagaalka waa loo kala dheereyaa oo marka khiddada dagaalka la xiraayoo kale de rag baa ku dheereeya wax macnaha dadkao dan u sameyayy khiddada dagaalka maaha waxbarashada waa sidoo kale caafimaadka wa sidoo kale waxyaala ma xa jira mog tahay khiddad loo kala leeyahay haddaba marka worta nin ladhaho maduushaa anugu saanau aqaano madhuustaa ya waxyaalaha u ka hadlo jamballadu tuurua buntland iyo sc weye wor waxaan leeyahay anugu sc khaatuuma wax garadkeeda iyo wax go-oolkeeda khadadii waxaa laga rabaa sida saxdaa sc ay ku dhismi lahayd baa laga rabaa yadoo ay harti u wada taalo bay haddana gaar usii tahay ese sii khatumo dadka kasoo jeedaybaysi gaaa wxaanmalaynayaa shacabka hartiyed meel kastaba ha joogeen magaalo kasta ha ku dhasheen maamul kale ha ku jireen way kula shaqayaan d saxa markii la keeno anigana haddeer ma salugin siday wax ku socdaanin oo hadalkaa uma lehi salugma i gashay koleh lakin qofku haddii uu siyaasad xoogaa uu cid ku tuhmaayo oo xaga siyaasadda ou reer ku tuhmaayo jambalada waxa weeye ima dadka loo kala tuuro ima isaga ruuxiisu wuxu is leeyahay siyaasadaada amanimakaas reerkaa kaa siyaasad dheer ima kaa siyaasad badan armu khalkqalku geliyaa or waxaleyahay reer butland g orta butlad ba kaso jedaa iminka hadderegara wan joogaa wraanigu waxan kuleyahay caawe qof reer butlanda haduu sc halad laaado ku raaci maayo kulamana socdo wankaso horjed ukugu yaala mhe uakuag yaala sc khatuma markay isanto aniga waxba iiso korday nas waxaana ku laandheeraynayaaba anoo wiil hartiya harti iyo inta la degtaa laba maamul oo sida isku dhinac yaallan leh taasaaba aniga waxayba ii tahayba laandheeranimo kowdheh waa ku faanayaa dal hadday noqoto iyo hadday dibad noqoto labadaba waa ku faanayaa aniga marka wixii aan ku faanin lahaa oo ilaahay ii dhaliyey inaan madaxaacag ka saaro maaha xaqigu maaha waxtariguma aha dhaqan ahaan uma lihi biri ka maalin haddaan macaa wiilla kaftamo de markaa lama maamul o halkaa hartiya intii la degtaa aan leeyahay wiilla iylama hadli karo mid walbaba anaa buntiga ka helaya haddaba markaa buntland shacabkeedana aad yo aad bay sc u garabtaagay oo inay dhisanto u rabaan

meel walba buntlad waa waranyameel walba waa la wadaa inan yaro iska hadloimdarao midbajir adgrawaaodagaaanimbadanbdrwaxaa jirta lacag la doonayo caawa laba ninoo hawiye ayaa raba ina lolomaan midna harti amaano idna harti caayodalacag baana laraba grupna waalasoo fraya hartigan waanan ee gifdika la ordaa

isku dhegaystoo a da dirasa dhaktaradiina iyo maamulkiina hartiyo ditoo dhaaalaa bartii lagu diraimarkusodhammaaartiguu wada diramidka ayk anadaog markanog ki yurub joogay ay dhammaan mid ka ahaayen dhaaaluhu saa u wadadhaca aan cidn cid ka lahayn tnaku dheceiska ilaaliya dadkan miidiyaha joogay ammaantaaad ka raaraadinaa acagtiinaku diraysaa gynogarowa yaala qaar ba xamar yaala qaar baa laascaanood yaala dhaqaalihiina ku bixiya lambarada lasoo qorayay iyo midyahobartad kuwa aan wax dirin baa jiri jira haddeer dira dowladdana waa dhaaaqdayn daaaa uw aan diri jirinhaddeer dira hadde dowladdu waa dhaqaaqday ninka laascaanada kasoo degayqubaobtmeelba lagu sii qoraya miyawax iska daaddaadin jira wax iska baal keenaya iyo hartiga dhammaan marka inaad qurxay sida sdan d ninyo laba mid baan raba inaan ku darsado mida koowaad waxa weeye horta puntland waxaa dhisatay harti haatumana hadda waxa dhisayo oo gacanta ku hayaa waa harti e warxumo tashiilka meelaha taag taaganna dheg loo dhigi maayo way soconaysaa taasu intaasaan kaleeyahay midda koowaad midda labaad e wax walboo la dhisayaa horta challenje bay leeyihiin iyo dhibaatooyin iyo carqalada lala kulmayo iyo taag taag iyo muran badan e waxaa kan aad maqlaysa waa dad lasoo diray buu ka mid yahay oo raba inay naga dhex qaraabtaan wiilka garowa joogo iyo kan gaalkacyo iyo kan baran iyo way isku mid